ayadoo dhowr kiblood ee laga soo gudbay mas'uuliyiinta Urukaldor si weyn ugu fogaanaynaysa markana dhixda ugu xudheen rigelinta dugsi cas iyo oo farsamada gacanta u reeban isla markana ku yaala duuleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ay waxa halka kormeer indheeyeen saaka ku maray xubna ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale Saladin Cuqaad Duqeyti wax galad dhankooda la socday rigelinta dhismahani waxaana halka uu qoreyn ka hadlay Deeq Ismaan Daahir ee agaasimaha Urukaldor oo si muuqda u faahfaahiyay maraxilkii kala duwanaa ee dugsiga ee la soo maray iyo sida ay dhaqaalaha ay ku dhiseen u heleen isagoona si weyn ugu mahadceliyay mas'uuliyiinta xukuumadda oo xilligan dhankooda qayb ka qaatay hirgelinta dhismahan oo ay ku kacayso $306,000 oo dollar dhalinyaro ahaan iyo hal door ahaan oo aanu iska soo ururinay $420,000 aanu gaadhsiinay liitalka waxaanu si weyn uga mahadnaqaynaa oo aan uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Samsam Cabdi Aadan oo gacan la xaadle ka geysatay dhammaystirka iskuulkan iyadoo qaadatay lacag dhan $240,690 ay u sii deysay oo taaka arkaysaan dhismihii in lagu bilaabay waxa maanta si rasmi ah u bilaabmay wajiga labaad ee mashruuca waxay isaguna halka ka aaday Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland oo si qoto dheer u dul istaagay sida ka xukuumad ahaan diirada ugu hayaan taageerada iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha ku baxay isla dhismahan dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge waxaan u soconay oo kaliya inaannu iskuulka eegno iyo dhismihiisa labaad mas-uuliyiinta nagana ka qayb gasheen aad bay u mahadsan yihiin saxaafaduna aad bay u mahadsan tahay waxaanan ku kalsoonahay iskuulkan inuu noqon doono iskuul aynu nimaadno oo aynu maalin maalmaha ka mid ah arday qalin jabisay shahaadada ugu qaybin doono waxay isaguna dhankiisa isla munaasibadan ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Ciise gudoomiyaha shirkadda dhismayaasha casiga ka hirgelisa gudaha dalka Najax Construction Company oo dhankooda ahaa hirgeliyaasha isla dhismahan dugsigan farsamada gacanta waxaanay tilmaameen in hore iyo gadaalba ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhaqaalaha ku baxaya isla dhismahan isla markaana dhankooda ka taageeri doonaan ururka iyo xukuumadda iyo cid kastoo ka qayb galaysa taakulaynta loogu jiro dhammaystirka isla dhismahani dugsigan farsamada ah oo aqoonyahanno isurursadaya gartay inay mashruuca intaa leeg ay u babac dhigaan mashruuca $306,000 oo ka mid ah ayay iyagu soo ururiyeen inta kalena wasiiradda maaliyadda ayaa ballan qaaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyaddana aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka haldoor ee fikirka keenay hawshan oo keliya ma qabto abaarahana wuxuu ka geystay waa ogtihiin annagu shirkad ahaan Najax Construction hadaanu iskuulka waxbaanu ku darsanay tareerinkiisa dambe iyo ardaydiisana waa ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay dhaahdo iminkana arday badan oo jaamacadaha kasoo baxday baanu tareerin garaynaa dugsigan farsamada gacanta ee casiga ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa kor u qaadidda da'yarta reer Soomaaliland ee dhanka xirfadaha waxaana uu noqon doonaa kii ugu casisana ee laga hirgeliyay gudaha dalka oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.